सुबहियो आधे दिहाड़ा हमसे आओ तरन हवेली सुबहियो आधे दिहाड़ा हमसे आओ तरन हवेली Lean for though, hello, they don't have. Lean for though, hello, they don't have. See that the poor kulsoonaan wanaagsan dhigistaan meel kasto aan kama qolaysaan iyo halka kasto haysaan kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena arriyad ee subaxna sunniyo saakoosdeena barnaamijkeena subaxna waxaan ku soo qaadan doonaa xubnaha xisaabadan waxaana ka mid noqon doona guud ahaan waxay tahay tiknoolajiyadu faa'iidada ay u leedahay ardayga waxbaranaya waxa ka dhigaysta barnaamijkeena subaxna saad ku dhigaysaa doota sida badda looga soo jilaabaysta ama laga shaqeysto iyo ka ganacsiga kaluunka ee saadhigistiyaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxa ka mid noqon doona Alleyle wahmaduge Alleyle wahmaduge Wana bad hada tiri wana bad hada tiri qodobada soo faafsan iyo qodob kale ee dabcan suugaantina ayaa dhigistiyaal ku maqla doontaan barnaamijkeena subax wanaagsan kala dhisteele subaxna saar iyo suubana soo qabto xubinta naga horaysiya barnaamijkeena subaxna san waxaan ku soo qaadan doonaa guud ahaan waxay tahay tiknoolajiyadu faa'iidada ay u leedahay ardayga waxbaranaya yahye axmed sheekh abdihi ayaa ka waramaya ee kala mudu aan ka hadlayna maanta waxa weeyaan saameynta dadbanba ay ku leedahay tiknoolajiyada waxbarashada haday tahay da'yarta dugsiyada hoose dhexe dugsiyada sare iyo waliba heerka sare ee jaamacadaha teknoolojiyadu markaynu ka hadlayno waxay saldhig ku tahay kobaca dhaqaalaha waxayna door muhiim ah ka ciyaartaa dhammaan qaybaha nolosha ee kala duwan teknoolojiyadu aad bay casri u soo noqonaysaa way sii casriyoobaysaa ilaa ay ka gaadhay new modern technology teknoolojiyadu waxay fududaysay wax kasta oo waayihii hore aan suurtagal ahayn laakiin imika ay suurowdo waxaa la dhahdaa teknoolojiyadu waxay ka dhigtay qofka dadkii inay qol yar ay ku wada jiraan warka marka la soo tabiyo ilbiriqsi ilaa hal minit inta ka gaadhisa ayuu qofku markiiba ku gaadhaa warkaasoo daafaha dunida dhammaanba kala gaadha okay haddaan mawduuca u soo hoos qolintaasi hordhacan ka dhigo teknoolojiyadu waxay leedahay positive impact waxa la saameyn taban iyo sidoo kale negative impact sidoo kale waxay ku leedahay saameyn togan saameynta taban aan ku horeeyo positive impact ee waxay u fududeynaysaa ardaygii waxbaranayay inuu si sahlan wax u barto barihii iyo ardaygii waxbaranayayba taasi waxay keenaysaa ardaygii inay xiiseyn ay ku keento markaas waxaa la isticmaalayaa projectors baa la isticmaalayaa oo qofkii maqlay muuqaal ku daawanayo videos waa la isticmaalayaa oo video waa qofka isticmaalayo taasi waxay sahlaysaa xiisayn inuu ku keeno ardaygii waxbarashadiisi inuu wax barto taasi waa qodobka koowaad qodobka labaad waxay keentaa wax la yiraahdo globalization waxay keenaysaa globalization in ardaygii ayna ka dhigin inuu meel keliya wax indhaha ku ahaado laakiin uu la socon karo dunida oo dhan oo heer caalami ay noqonayso
waxaan isticmaalaa applicationo casri ah oo cusub iyo applicationo hore loo isticmaali jiray oo applicationada inta badan aynu aadka inoo soo galay aynu baranay waxaa ka mid ah applicationka Zoom la dhahdo. Applicationka Zoom la dhahdo waa application maqal iyo muuqaal ah ardaygii wuxuu u sahlay waxbarashadii weliba xilligii koronaha markii la gaadhay ardayga inaan waxbarashadii ay kala istaagin waxbarashadiisii hab online ah uu ku baran karo. Waxaa jira video conference baa jira isaguna lagu kulmo, taasina waxay u sahlaysay ardaygii inuu si sahlan u baran karo isaga oo jooga halkuu joogo, isagoo ardaygaasi wax ka baranaya meesha uu joogo. waxaan ardaygaasi u helayaa fursad inuu isagoo meel kale inuu wax ka baran karo. qodobka saddexaad ee teknolojiyadu ay fududeysay ama qaybta saameynta taban ay ku tahay waxa weeyaan, waxa la dhahdo ma jiro geographical limitation, ardaygii wax xadeen ah ama wax xad u sameynaya ma jiro. taasi waxay keenaysaa in ardaygu isagoo gurigiisa jooga inuu habka fog wax ku baran karo, oo la dhahdo distance learning. taasi waxay sahlaysaa ardaygi inaanu waxbarashadii kala goyn karin, waxbarashadiisu uu sii wadan karo wax xadidiisa ma jiro. maadaama tusaale ahaan ardaygii isagoo jooga deegaan waxuna ardaygii dee gobol kale uu ku yaalo iskuulku dhiganayay, waxay saameynaysaa ardaygaas inuu si fiican ula xidhiidhi karo, oo ardaygii aan haddii ay wax dhacaan oo aan wax xadidaya juqraafi ahaan aanay jirin. saddexda qodob haddii aan uga tago saameynta taban uu ku leeyahay teknolojiyada waxbarashada, waxaa jira taas lidkeeda kasoo horjeedkeeda ah saameynta. waa tahay yaxya, aad baa mahadsan tahay waxaad warbixin naga siisay dhanka faa'iidada ee teknolojiyadu leedahay ardayga waxbaranaya, isagoo markaasi waxbarashadiisa aanay sigsaaki gelin oo hab online ah uu ku dhigan karo, iyadoo markaa teknolojiyadu wax badan fududeynayso ardaygaas. marka iyada laftigeeda caqabado badan baa jira oo qofku intuu heli lahaa galaas uu wax ku dhigto oo uu ka qayb qaato doodihii iyo magaraansa in su-aashu macalinku ardaygu weydiiyo kolba dhan iska istaago. marka haddii qofku in badan uu ku dhigto hab online ah oo uu kuba dhameeyo jaamacaddii amba waxyaabihii kale uu baranayay, caqabad miyayna ku noqonayn maadaama qofku aanu arday galaas aanu kusoo dhex dhigan? axmed khadarow, waad mahadsantahay walaal. haa, wuu ku leeyahay. qaybta aan ka hadlaynay waa qaybta saameynta wanaagsan uu ku yeelanayo. qaybtan su-aasha ninkayd weydiinaysa waxay khusaysaa waa saameynta dadban uu ku leeyahay teknolojiyadu waxbarashada, siiba wuxuu aada saameyn weyn u leeyahay da'yarta waxbaranaysa. marka laleeyahay ardaygii class buu ku dhiganayaa, classku wuxuu fududeynayaa inuu macalinkii wax weydiin karo, inuu ka qayb qaadan karo doodaha galaaska dhexdiisa, inuu ardayga si sahlan ama si dhiiran uu macalinkii u weydiin karo su-aasha uu rabo iyo kelmadda uu rabo macnaheeda. taasi haddii ardayga la dhahdo hab online ayaa wax loogu dhigayaa, waxay meesha ka saaraysaa waxa aan sheegaynay ahaa in ardaygii uu noqdo arday ku xidhan intiisa u badan online, ama isagoo gurigiisa jooga aanu galaas iman. faa'iidada uu leeyahay ardaygu inuu galaas imaado waxaa ka helaa isdhexgalka bulshada wax dhahdo, oo ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo bulshadiisoo dhexgalay, hadli kara, jawaabi kara, wax weydiin kara, isaga wax la weydiin karo, wax soo celin kara, su-aal la weydiiyey ka jawaabi kara, sidoo kale macalinkana su-aal weydiin kara. taasi waxay meesha ka saaraysaa haddii hab online wax loogu dhigto in ilmihii uu noqdo ilmo boqolkiiba boqol ku salaysa noloshiisa ama waxbarashadiisa habka online. taasina waxay caqabad ku noqonaysaa qofkii inuu wax curin inuu sameeyo, oo galaas dhexdiisa marka laiyo macalinku wuxuu sameeyaa doodu abuuraya, su-aal buu soo dhexdhigaya, su-aashiibuu ka fikiraya, su-aasha ka fikirkaasi wuxuu fiican yahay ardaygii fikirka uu hab fikirka uu sameynaya maskaxdiisu tuujinaya, waxaa luqada qalaad brainstorming la dhahdo, uu inuu ardayga maskaxdiisa tuujiyo uu isweydiiyo su-aasha jawaabteeda maxay noqonaysaa.
أنا أرضيدي ويأكلبوا بيان سؤال معنك ويديو جواب تهدي تاسمين شوي كسر عيسى وإحنا قلنا يا أرضي إنه نقضوا أرضي كلسوني كلسوني ده ماشي كبحري أو كلسوني لا أنا أيكو إيمان عيسو أو سامين تضبط أيكو نقول عيسى أرضي هذا هاب أونلاين وحكو دكتور أو وجلس حاضر وياه إن تاسوتها وحيابها كلن للدرسية وحكم ذا مرك لرا علمي هي هاب أونلاين وحكو دكتور وجلس حايماننا وحكو كأنتي إن تكنولوجيا دي وأدو استعماله ولي بنا وحيابها لنا هذا موبايل ذا كعنتها iyo waxyaabaha tablets kale dhaqdo ee isagana la isticmaalo waxa uu keenaysa in ilmihi uu ku xirnaado inta uu xudhiganaya maaha inta kale uu isticmaali karo social media wax dhado waxana ay ku kulanto baraha bulshada ardaygu waxa uu keenaysa inuu si sahlan uu wixii uu qaban karo uu madadaalo ku sameyn karo naftiisa uu ku madadaaleeyo halka markuu galaas uu joogay ay tahay macallinka ardaygi ay tahay xayndaab loo sameeyay ardaygi oo yahay waqti wax dhiganayo iyo waqti uu break time wax la raan nus saac u baxay iyo waqti uu ruuxaadi ay tahay ka soo baxay iyo waqti ardayga guriga uu imanayo oo sidoo hablaha kale adeegi ay qabinayeen guriga ay ka shaqeynayeen waxa la mida tiyo meesha iyaduna ka baxaysa marka waa saameyn dad badan ku yeelan kara saameyn wanaagsan oo ku leeyahay online oo wataan ka soo sheegno hore in saameynta wanaagsan ay ahayd inuu ardaygii si sahlan waxbarashadiisa u sii wadi karo aniga lagu i karin halka haddii uu isku halleeyo class aanu xaadirin hab online ku dhigto oo ardaygii kalsoonidi ay ka lumiso inuu ardaygii wax curin karo ay meesha ka baxayso sidoo kale waxa meesha ka baxaya habkan online markuu wax lagu dhiganayo macallinku markuu class uu ku jiro samurud uu isticmaalaa iyo qoraal uu isticmaalaa ardaygii uu ka daba qoraya waxa meesha hoos u dhacaya xirfadii wax qorista ayaa meesha oo ka baxaysa ama hoos u dhacaya inta sidii isteen kaga soo gudbin xubintaasi aynu kaga hadlinay guud ahaan waxa ay tahay tiknoolajiyadu faa'iidada ay u leedahay ardayga wax baranaya xubintaasi oo taxalayna noqon doonta qayb ka mid ah xisaab badan barnaamijyada dambe ayaad ku dhigisan doontaan aad u maasan yahay yahye axmed sheekh abdi oo xubintaasi ka hadlayay wali wax dhigisan qaybaha kala duwan ee ku koobay barnaamijkeena riyad ee subaxna samarkan dhigistiyaal aan soo qabto xubin kale oo aynu kaga hadli doono sida badal looga shaqeysto amba looga soo hojilaabaysto iyo ka ganacsiga kalluunka Cabdikariin Maxamed Cali oo ka mid ahaan jiray dadkii heebada ka shaqeysan jiray markaasina haatan ah ganacsade kalluunka ka ganacsada ayaa waxaan wax ka weydiinay bal muddada uu badda ay ka shaqeysanayay wallahi badda in badan baan ka shaqeynayay ilaa 49kii ilaa maanta badinta laag baan leenahay 2003-dii waxaan garanayaa kalluunkaba inta aan dadkiina ma aqoonin oo aan berbero oo kale iyo heebta kalluumeysiga marka la keeno waxa loo jiray war mar habna kalluunka naga daayo waayahay in Cabdikariin sida sheegtay muddo 3 sano ayaad badda ee berbero ka horgelisay maxaad qaban jirtay kalluunka soo jilaabi jiray wiitir baan ku soo qabo jirnay marka iyo shabaagta alxamdulillaah rabbil aalamiin nolol maalmeedkeena iyo aad baan ugu dabareeyo debaddaas uma ku noolay anigu oo xifrad iyo aqoon baan u leeyahay marka dan waxaan ula lahay ummada ku dhiirnaato badda halaga faa'iideystaan leeyahay oo waa tahay aad baan maansan tahay isa sheegtay baddu aad baan balaaran tahay xilliyada kalluunka la soo qabsado iyo xilliyada aan kalluunka la soo qabsan dadku ay kalluunka badda ka soo jilaabtaan xilliyadaas maxay leeyihiin xilliyadaas waxa weeye midna waa xagaa waa badxiran bishan imanka aan 9aad uma badda furunta 9aad ilaa 10aad ilaa bisha 3aad baa laga shaqeystaa inta kale markay dabeylaha badda oo kale kacayaan waxa nagu yar keedka waxa la yiraahdo qaboojiyeelkii oo kale iyo imanka kalluunka inta soconaya in laga faa'iideysto keed baan lahayn
dadkii marka lug soo bato in keedso meel furniture talaajada ay waha amba qalajiyal ha noqdaan ayaa nagu yar marka madama badda barbaram muddo dheer aad ka kulumaysanaysay maxaa ka mid a caqabadihii aad kala kulantay badda dhexdeeda xagaa bay ahayd oo markay ugu darneed bishii toddobaad markay badda ugu kacsan tahay oo intii laashka nagu xumaaday aan muddo toddoba cashaa sabaynaynay maalinta igu xumeed aduu dhibaatada la kulmo marka maalinta maxaa dhacay dabeel baa kaadi mashiinkii baa naga xumaaday marka isgaarsiina maan lahayn telefoonina dabkaa naga dhacay marka mashaakilka raadiyowna ma ledee oo isgaarsiin aho boor controlka oo kale la hadlay oo kale iyo dabeeshii baana qaaday aduu sayla abdusheeda meel ayaan u baxnay oo meeshaas insha allahu ilaahay nagu badbaadiyay maxay khibrad u baahan tahay qofka doonaya inuu badda dhexdeeda uu ka soo jilaabto waxay u baahan tahay waa inay qofka g b s haystaa waa inay isgaarsiin haystaa baalkan mobiladan dabka ka dhacayaan waayo dadkan badankooduba jaajar male badda gudaheeda oo in isgaarsiin haystaan oo g f ka oo kale iyo bahlada yaroo ku xiran raadiyowga inay xiriir la yeeshaan dowladda ama wasaaradda oo kale iyo qolooyinkan haggaas in ayay u baahan yihiin marka tan kale labaad waxay u baahan yihiin kalluumaysatada inay qaboojiyaal helaan kalluun markay keenaan oo kale oo way ka cabdaan in kalluunkii u buuxaayo talaajida macnaha waxaan ka wadaa qofka badda dhexdeeda ka kalluumaysanaya ee badda ee kasoo jilaabaysanaya kalluunka xirfad iyo khibrad noocya looga baahaya inuu barto ka hor intaanu soo jilaaban kalluunka waxa looga baahan yahay waa inuu dabaasha yaqaana marka koowaad marka labaadna waa in emilada kalgaranaya dabeesha haggay u socoto iyo maayad baa layiraa badda halkay laashku u kaxaynaysa iyo haggay u soconaysa waa inuu garanaya almuhiim waa inuu dabaal yaqaana jilibkii witirka siduu meel walba kalluunka iskama joogo meeluu jooga oo daaqa beeruu leeyay daaqa waa inuu qofkii gartaa g b s waa inuu haystaa marka qofku muddo inteeleg buu badda gudaheeda uu kaga soo kulamaysan karaa ugu yaraan imise ayuu badda imise cisho amba imise saacadood ayuu badda dhexdiisa ku sugnaan karaa badda gudaheeda in badan baa lagu sugnaan karaa waa mar hadduu haysto uu haysto qalabkii raashinkii haysto oo baraf barafay qaataan talaajadaha ku shubtaan ee barafkiisii ilaa shan maalmood toddoba maalmood sideed maalmood bay ku jiraan laakiin haddii doonyeen waaweyn oo kale imaka inta qoladeen doonyeen waaweyn ma isticmaalna kuwa yarar baan isticmaalnaa waa aduu shan maalmood iyo afar maalmood ayaa bad gudaheeda ayuu ku filan yahay inuu joogo oo habeen iyo maalin balle habeen iyo maalin haa bad gudaheedaan seexan jirnay sababta hoos jirnay ka jilaaban jirnay waata cabdikarin aad ba umaadsan tahay dhanka kale waxaa tahay ganacsada kalluunka hiibiya kalluunka maadaa si toosa berbera uga soo qaata mise kalluunka waa lagaga keenaa kalluunka waa liga keena awel anaa soo guri jiray berigi or baxri baan anaa gacanteeda kusoo guri jiray laakiin inkoo liga keena oo qaar asxaabnahay waan ka iibsadaa wayga iibiyaan marka noocyada kalluunka lagu keena maxay kala yihiin toonaha oo kale iyo deeraga liga keena groubs kalluunka dhiikarkii macaanka loo isticmaalo oo groubs baa layihaha qolofta leh ayaa liga keena faras baa layihahda ambarshaa liga keena aduu aad ba u wanaagsanya kalluunka liga keena cabdikariin maadaama markii hore ahayd qof badda dhexdeeda ka kulumaysta muddo dheerna badda ka kulumaysanayay hadda meherad ganacsiyo kalluuna oo kalluunka lagu iibiyo ayaad ku leedahay argeysa in meherad ganacsi aad argeysa ku dhex abuurto maxaa kugu kalifay wallaahi walaal waxay igu kalifay dadka kalluunka inaan barnaan doonaynaa oo aan dadka kalluunka barno markaan aan ogaanay inaanan kalluunka dadka aan u fahamsanayn ayaan ugu kaliftay inaanan hargeysa meel ka furno dadka aan kalluunka barno aan u sheegno waxtarkuu leeyahay abu saliid wax la yidhahdaan ayaan dadka hataan siinaa qaar maalin dhaweed gaastiriidii dhiikarka ee lahaayeen ku daweynay aanu siinay oo aan ku yihi baalkaasa kuu dawaa meheradana muddo inta leeg weyn ku furantahay laba sano ku dhowday laba sano meelahaas weeyaan alxamdulilah rabbil caalamiin dad badan baa dee waan wax barnay sidii hore maahay kalluunka markii hore may iibsi jirin mimanka alxamdulillah way iibsadaan marka waxaan leenahay kalluunka dadka ha ku dhiirsadaan baan isleenahay anagu nooc walba waan iibinaa waxaanu iibinaa beer subaqii daweeyaanu iibinaa waxaanu iibinaa dhiikarka iyo macaankii baak loo isticmaalaan iibina dee waan insha allahu waan sii wadaynaa ilaa dadkaay ka baranayaan ka ganacsiga kalluunka caqabadaha ugu waaweyn ee aad la kulantaan maxaa ka mid ah caqabadaha ugu walaal la kulanno waxaa weeyaan baalki mar la waayo aan kaed lahayn oo firinjer iyo qaboojiya wax lahayno oo haddii bidinkaisle iyo korontadii oo yara nagu kacsa marmar imin qolka aan ku jiro waa $150 laba boqol oo dollar leerana waa la soo qoraa marka
xagga soo yara ganacsigii markaad isku miisaanto isku dheelo tirto ayaa yara mashaakil, laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin waa la gaari doonaa insha allah. Nooca ugu badan ee dadka iibsadaan kalluunka waa noocee? Nooca ugu badan iibsadaan tona fishka iibsadaan, marka waa laga fiican yahay tona fishka, waa ay roonka ku badan oo kalluun wanaagsan. Marka kalluun nooc doonaha ahaado waa dry fish, waxba male beer subag male waxba male, isagoo aad ba wanaagsan yahay. Waa intaad doontaad haysan karaysaa, talaajadaad ku ridanaysaa, waxba male, led male. Tona fishku muxuu kalluunka kale kaga duwan yahay? Ayron badan buu leeyahay oo borotiin ah, intaasoo dheer yahay kalluunka. Cabdikariin, waxaa jira meherado badan oo kalluunka iibin jira oo kacay laablaabtay kadib markii ay iska bixin kari waayeen kiradii iyo leerkii. Caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahi kara dadka kalluunka ka ganacsada maxaa kamid ah? Dadkii kalluunkii qofkii wuxuu haynayaa suuq fiican ma hayo, dadkiiba kalluunka la barayaa laba bilood, kiradiiba qaali ku ah, leerkiiba qaali ku noqonaya. Marka laba bilood ama bil kalluunkii uu hayo oo dabkiina ku baxo, wixii yara soo shaqeeyayna masaarifsado, mashaakilka ugu weyn waxaasaa keenaya. Oo qofkii dee waxaa laga yaabaa in hadday kirada jaban tahay oo leerkiisna yara iska yara jaban yihiin, dee waxyaalo badan boo dee waa laga yaabaa dadkii weli kalluunkiin xoog uma baran moogto. Marka mashaakilka waxaasaa keenaya inay qofkii oo in badan meeshii joogo sabir bay u baahan tahay, oo waan u samrin dadkii degdeg bay u doonayaan waxay inuu lacagna ka helaan kalluunka ina dhaafo. Marka dadka kalluunka in la baray doonayaan oo marka waxaa leedahay dadkii maadaama meheradii ay isticmaalaso talaagado ay ku hayaan kalluunka, leerna ay talaagadii ku shaqeynayaan, waxaa kor u kacaya leerkii iyo sidoo kale kiradii maadaama suuq badan haysan, taasoo soo maqanay meherado badan albaabada isku laabaan. Taasaa mashaakilka waxaasaa keenaya. Ha, taas weeye mashaakilka ugu weyn. Dadku meheradaas ka laablaabaan oo yidhaahdaan naga daabeero, waxaas weeye. waa taligasantaasi aan kaga soo gudan xubintaasi aynu kaga hadlaynay sida badda looga soo jilaabaysto ama looga shaqaysto iyo ka ganacsiga kalluunka. Duumaasi yahay Cabdikariin Maxamed Cali oo xubintaasi aanu wax ka weydiinay, isla markaasina aanu ka wareysanay sida badda looga soo jilaabaysto. waa taligasta waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena subaxna subaxaan ugu dhaafayaa minigii tegaya heesta cushqi iyo codka baxsan ee fanaaniinta Cumar Xasan Ruuraaye iyo Qamar Cabdilaahi Harawo. Intuna barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono saas iyo nabadgelyo. wana bad hada tiri wayo mahajira afku wala naysu We're getting
وعذرال بدنا وعلي مهدعي ورمان ورنك خادو وعلي مهدعي ورمان ورنك خادو Kawarab shayriko, huware may ruh dagan. Kuwaydi ay adigi, waktiga, waktiga, waktiga walishi. Kuwaydi ay adigi, waktiga, waktiga. وبأنبي لهي أو أروح